kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan waa subax isniin 4 bisha abriil sanada 2022-ka arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya oo xalay fiidkii sheegay in maantaba somalilan loo shubi doono malaayiin dollar oo lagu gurmanayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dabkii baabiyey suuqa waaheen ee hargeysa culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto laakiin dadaalka iyaga lacag 11 milyan iyo 700 boqol waa lacagta baritaba ee loo shibi doono akownada kala duwan ee guddida gurmadka suuqa waaheen taas baana khaas loogu talagalay ganacsatada waaweyn ee somalilan waxay ballan qaadeen inay dhaqaale ku garab istaagi doonaan dadkaasi si cadaalad ahna loogu qaybin doono annaga laftayduna aanu dhaqaalo bixinno kadibna markaanu lacagtaa la soo ururiyo si saxa oo daacada oo la hubinayo qofkii ku habboonaa weliba culayska loo kala saaraya siday u kala jilicsan yihiin in lagu maamulo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ukrain iyo ruushka ayaad maqli doontaan iyo gaadiidleyda magaalada gaarisa oo ka cabanaya shidaal yari baahsan oo soo food saartay kadib markii sida ay sheegeen ay shidaal waayeen inta la heli karana uu aada u qaaliyoobay aad baan dhib u qabnaa waan wareegaa maalinkao dhan haddana kula hadlaya waan socdaa gaari baan wadaa shidaalkii maalin unbaan ka weynay petrol stationada marka horena shidaal badan oo fuula maana qaadanayna inaad 500 boqol baan iskaga shuganaynay 500 boqol markay naga goodeen dhahreaad meeshi oratiina meesha oo waxaanu maana xidhanba qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay kootar maxamed cabdullah anigoo cafitaax ibraahim ageerna la socodsiinayo balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo fadumo cali abuukar mahadsaned cabdifataax madaxweynaha ukrain ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu ku guuleysan doono dagaalka ka dhanka ah ruushka volodimir zelenski ayaa cambaareeyey bartilmaameedsiga la sheegay in lagu hayo dadka rayidka ah ee reer ukrain kadib markii dacwada ogaha guud ee dalkaasi uu sheegay in ka badan 400 oo meydad ah laga helay magaalooyin u dhow kiyev oo caasimada ah zelenski ayaa ciidamada ruushka ku eedeeyey xasuuq madaxweyne zelenski ayaa si kadis ah usoo farageliyay xafladda abaalmarinta muusikada ee gramis muuqaal uu soo duubay ayaa wuxuu ku codsaday in taageero loo fidiyo ukrain milatariga ruushkana waxay sii wadaan inay beegsadaan deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga ukrain iyadoo qaraxyo badan shalay laga soo sheegay magaalada odessa dekedda badda madow ayaa duqeymo dhanka cirka ah lala beegsaday iyadoo ruushka uu sheegay inuu burburiyey xarumo shidaalka lagu kaydiyo ra-iisul wasaaraha dalka hungary victor orban ayaa sheegay in xisbigiisa fides uu markaasi guul weyn ka gaaray doorashada guud iyadoo inta badan codadka la tiriyey fides ayaa hogaanka haya iyadoo mucaaradkuna ay qirteen in laga adkaaday madaxweynaha sri lanka gotabaya rajabaksa ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi mahinda oo ah walaalkii si ay uga wada hadlaan rabshada dalkaasi ka taagan waxaa sidoo kale la filayaa inay isla soo qaadaan dhismaha xukuumadda cusub kadib markii xalay ay gebi ahaanba is-casileen dhammaan golaha wasiirada dalkaasi hogaamiyaha hong kong kerry lam ayaa ku dhawaaqday inaysan doonayn in mar kale ay xilka isu soo taagto taasoo soo afjareysa 40 sano ay siyaasadda ku jirtay waxaa la filayaa in uu bedelo ku-xigeenkeeda john lee ugu dambeynna falastiiniyiinta ku sugan bariga qudus ayaa waxaa isku dhaceen booliiska xilli ay oogayeen salaada habeenkii labaad ee ramadaanka goobjoogayaal ayaa sheegay in falastiiniyiinta ay walxo ku tuureen booliiska oo iyagana ku jawaabay gaaska dadka ka ilmeysiiya warkii caalamkana waa inaginta cabdifataax aad baad u mahadsan tahay faadumo cali abuukar ee taasi aad wararka caalamka ay nala socodsiinaysa dhegeystayaal u diragalooba qaybaha kale ee barnaamijka aynu ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa sheegay in maantaba somalilan loo shubi doono ku dhawaad 13 milyan oo dollar oo lagu gurmanayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dabkii ee halakeeyey suuqa weyn ee waaheen ee magaalada hargeysa mahdi maxamed guuleed ayaa hadlaya kadib markii shalay gelinkii dambe uu ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble uu amray in la fasaxo lacag ku dhow 12 milyan oo dollar oo uu sheegay inay khasnada dowladda ku jirto oo logu talagalay mashaariicda horumarinta ee somalilan iyo 1 milyan oo kale oo dowladda ay ku dari doonto mahdi maxamed guuleed ayaa sheegay in lacagtaas haatan lagu taakulayn doono dadka khasaaraha uu soo gaaray hadalkaas xalay fiidkii ayuu ka jeeday magaalada muqdisho oo nuxurkiisuna waxa uu ahaa
وليس كباحدة وليه هاي خسارة هالنعي ما كيفين كرتون لكن ده ذلك يجا العكوب يتبن مليون يتضوب بقرة ولغة البنك يقدم ليلة هرشيس كأي لغة تلقى هي الرماة إلا غوكا والعكتا لوسي دين دون سلو سبيل بهات يجيب بريد تبع اللوش بالدونة أكونا ذاك الدول قدي ذا قلمة كسوقة واحد تاس بانا خاص لغة تلقى لي كان أستطيع أن ما أنت لشخني لو مليون أو دولار أي كوباتين أو سيدخصا أي وبحين دونان دولتنا فدرا بكنا هل مليون أو دولار روح يسكون مقنا يساعد العكشن يتوين مليون أو دولار أي إن شاء الله ويران لو يتوين مليون يتطوب وقول وإنت الدولت داعي بحين لقى بالعباء كاريسا لبد مليون كلام كان أستطيع أي توس وقاريسا قفك أم الله ولا أم صدح داعي وحن ساري عن سيدان ما أنت كرامت إسلاف كرامي ويلكو يشيني يقام بيبي دونان صدح فرش كدهود ويكوب بين دونان إن شاء الله كاس وحوا مهدي محمد قوليد رئيس الوزراء كحجين كصومالي هذا الك مهدي محمد قوليد سوحوا يمنا يا حلي مدحونها جمهورية دقون استجد كل واقضي صومالي لأن وبرتي ستويتر ك مدحتو يده وصور دقي فرين ومدحونها يرئيس الوزراء صومالي وبمهد علينا يوعتان كودي سدا يقدم قذين لبتا أرجيس جارتي هسيا شيء مصبيح عبدي أيانا سو هذا القاذين العقتي دولة الصومالي شكتي إن يكون رجيني سارجيسا دانك كالاقان عصادة ووين سومالي لان وحاليكو شيرين بغالة هارجيسا ايا واحاي بلان قادين إن يدقاليكو قرب استاقي دونان دادك كو عرتوبي دابكا سي عدالة دهنا لوقو قيبين دونا عبدالرشيد دعالي ومامولاها قود شركة دهبشيل وحاو كمي دها كان عصادة الشركة قيب قشي إسلا شركة كدب مكو رمادي يو ورمي حسن قلير runtii walaal sida aynu ka wada warhayno masiib ah ka dhacday suuqa waheen ee magaalada Hargeysa ku yaala suuqaas oo ballaaran oo dhaqaalaha yaalay iyo dadka ku noolaa ay labaduba ay dhaawac weyn soo gaaray gubasho badan ba ka dhacday iyo Ilaahay mahadii inaan dhimasho aanay ka dhicin inkastoo dhaawac uu jiro oo caafimaadkooda ay soo saameysay marka dhaqaalaha burburay iyo dadkii shalay dhaqaalaha haystay waa mid gobolkan aynu ku noolahay oo dhan saameynaya maciishadii kor u qaadaya dad badan bishan barakeysan rabadaan ka iibsan jiray aanu u soo diyaar garoobay dad badan noloshooda ku xidhnayd marka ganacsatadii isu timi ilaa shalay waxaanu ku hawlanayn haddaanu nahay ganacsatada guud maxaanu la qaban karnaa dadka uu dhibaatadu soo gaaray ama dhaqaale ahaan aanu ka caawin karnaa ama tala ahaan aanu ka caawin karnaa shirarkaasina caawa ayaanu saxaafadda usoo bandhignay waxyaalihii aanu kaga hadlaynay marka waxyaabaha aad kaga hadasheen maxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in dhaqaale la ururiyo dadka dhibaatadu soo gaadhay ee ganacsatada ahaa ee halkaa deganaa oo weliba kala duwanaa si qaarba laga yaaba inay baacmishtari kala lahaayeen oo ay u badbaadeen dad baa jiray bacadlayaal ahaa oo baacmishtarigoodu uu halkaa keliya ahaa magaalo kalena aan ku lahayn bisnes kale ama shaqo kalena aanay wahayn dadka bacadlayaasha ah ee bisneska yar leh in dadka gurmad degdega la gaadhsiiyo oo dowlad ahaan iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsataduba ay gacmaha iska qabsadaan haddaan ganacsatada anaga laftayduna aanu dhaqaale bixino kadibna markaan lacagta la soo ururiyo si saxa oo daacada oo la hubinayo qofkii ku habboonaa waliba culayska loo kala saaray siday u kala jilicsan yihiin in lagu maamulo dadka maamulayaana ay yihiin dad ujeedada keliya ay leeyihiin ay tahay inay caawiyaan lacagna aan ka rabin dan gaarana aan ka lahayn inay dadkaas sida ugu saxa lacagta ay u gaadho oo aanay gacan kala gaarin taas ujeedadu ay tahay in baacmishtariga dib u soo noqdo dhaqaalihii dib u soo noqdo weliba dadka aan ka hadlay bacdlayaasha iyo kuwa kale ee businesskooda baaba'ayba wixii lala gaari kale lala gaadho cabdirashiid adigu dhaqaalayahan baa tahay muddo badanna waad ku dhex jirtay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga 2 billion wax yar maaha marka bal dhaqaalihii somaliland iyo kii geeska say u saameynayso balka waran suuqa guftay aanu ka hadlaynaa wuxuu xarun u ahaa gobollada oo dhan alaabada lagu iibinayo gobollada geeska afrika oo dhan buu gaari jiray ilaa jigjig uu gaari jiray ilaa jabuuti uu meelaha qaar gaari jiray ilaa muqdisho gaari jiray waxa weeye baacmishtari ballaaran oo dhinac walba leh oo dabada ka imanaya oo u kala gudbaya wadamadii oo dhan buu ahaa marka si weyn buu dhaqaalaha gobolka u saameeyay waxaan ku qiyaasi karaa islii waa xaafad ku taalaad ogtahay nairobi bal adu ka waran islii oo gubatay ilaahay ma gube
أي لم يدهيت رنت السوق هلكن ياله أما السوق بكاره أي مقدشة ياله وسلمت آدو بلارن أما السوق إذا كلا الصوي نيروبي ياله أي تذكرنا يحكي بسنيان مركا سوين با أيو سامين سر نقالها جبل كوردن وحيلها رنتي نعم خلاك أيقو دولة دي شار كوردن أيو سوق رمده دولة دولة باي دون سوي حي قبل كران دولة دي عالم كاي دون يا كقيب قاطان مركا جنا عصتهان هذالون حي واجب أنا كسارن إن أنا تذكر عاونه ما كده بتسين لقيب صرنا جلستك خلنا حيرك لا له شركة هانو أنا قاوم كمن هذا ندهب شيل هاي قارب هذا معمول بينه هاين قارب هذا بنجي استعمال كرين قارب هذا الصمت اللي ذهب استعمال كرين وحوين تدنوح حدنا به هاين ما كده بتسو سوق عادي وده بتو أنا كأنا سوق عادي لما كان عصت هذا هلك حفلة سقوط منا كام لم يدري أي أم سي وإن العاويه إن شاب كله فرو إن ما أنت عن دبلور دكان إن عندك العاون السنة أي كدرته دتك دبده شوقة دتك جودها شوقة كيف بقول دولار هي يروح بحيو كيف بقول كل هي بحي وعوين وواحد أنت جود نسيسة أما كسي هرمر نسا إسكحير كنا قالا سي بالار نسا قصب أكاونات دك الله فري ملح بنان أو العقد أي دك كشوف كران دتك هنا داونا يا مني دقي السنة يا أي كشوف كران أو سي ملح بنان لو معمول أيه أو جودي كدا على إن دتك سكعده كاس وحوها عبد الرشيد دعالة مامولها وجود شركة الذهب شيل هو رمي حسن جلاير. بالمركنا فيسبوك أنا غار كم درجة ساشينا يرى يقول هالك كقصو ليتور بحنتاس يور بحنتي كور رسيبة سيد عمر عثمان عبد الله وجوجا مقالة دوسم ربع حوله رزق وزارة كحين كصوماليا حلف فيت كشجعين ما أنت صومال لأن لش بيدونه ملايين دولار أو لوجو جرمان أيو دت كأيدباته دو كسو قرتي دب كي سوق واهين بابي أرجيسا رنتي وانصور دوين أيه. حانا أقول باقي حكومة الصومالية إن كذا بيسو بلنقات كده. عيدروس محمد عمر وجوجا بورا من واحد ولا يرنتي وارين ونكسن إن ما أنت لوش بلعكت عسر قيسة لجوع وين يودت كاري باتي سنة ساعة تي وحفين على هيد إن وفود كسوة تبض شيء تجان هرقيسة سدا ملاحظة كله أي سميانا إن أي سميان يجو عن وذين وح سياسة دا وصعدوا كلية في رنتا قاب كي واحد عين يين دين دين dadkii halkaas ay dhibaato ka soo gaartayna waxaan oran lahaa gacan binaadam waxba ma rajisee ilaahay hadin siyo bedel khayr qabal lacagahaas in lagu yabo hayna Soomaaliland wa inaysan musuqin oo si cadaalad ah ugu qaybiyaan dadkaasi waxaan qaar ka mid ah raysasha BBC ee Facebook BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markana wararka caalamka aynu eegnay waxa soo baxay cambaareyn caalami ah oo la xiriirta dilalka ka dhacay magaalada Buuje ee waddanka Ukraine xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Anthony Blinken ayaa ku tilmaamay sawirrada meedadka daadsan wadooyinka magaaladaasi ay tahay wax aad loo goxmaado hoggaamiyasha Jarmalka Faransiiska Britain iyo NATO ayaa yana waxay sheegeen in ay argagixeen halka madaxa golaha Yurub uu ballan qaaday inay soo rigi doonaan cunuqabteen dheerada oo ka dhana ruushka faahfaahinta warkaasina waxa isku soo duuday oo la socodsiinaysa Kowtar Maxamed Abdullah wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka Christine Lambrecht ayaa sheegtay in midowga Yurub ay tahay inuu tixgeliyo mamnuucida shidaalka looga soo dhoofiyo ruushka tani ayaa imanaysa kadib markii ciidamada ruushka lagu eedeeyay inay dad rayid ah ku dileen magaalada Bucha taasoo cambaareyn baahsan ugu timid hoggaamiyeyaasha caalamka mar ila hadlaysay warbaahinta ARD ee laga leeyahay Jarmalka ayaa waxa ay Lambrecht sheegtay in arintan aan loo dulqaadin karin sidaas awgeedna ay tahay in jawaab laga bixiyo hoggaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidoo kale sheegay in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan falalka ay geysanayaan Ruushka iyo xulafadiisa Ruushka ayaa 40% shidaal u dhoofiyo wadamada Yurub taas ayaana keentay in Jarmalka iyo wadamo kale oo Yurub ay ka cagajiidaan ballaarinta cunuqabateyno lagu bartilmaameedsanayo waaxda tamarta ee Ruushka dhanka kale Ukraine ayaa magaalada lagu odoomiyay ee Mariupol iyo aagga gobolka Luhansk ka soo daadguraysay dad gaaraya 2964 qof sida ay sheegtay ra'iisul wasaaraha kuxigeenka Ukraine ee Irina Verenshuk hay'adda lanqeyrtaas ayaa dhowr jeer isku dayday inay gudaha u gasho magaalada Mariupol kadib markii jimcihii lagu qasbay inay dib u celiyaan baabuur ay ku sideen gargaar bini'aadanimo Verenshuk ayaa sidoo kale sheegtay inay socdaan wadahadalo lala yeelanayo Ruushka kuwaas oo ku saabsan in gawaarida hay'adda lanqeyrta cas loo ogolaado inay gudaha u galaan magaalada Mariupol waxay intaasii raacisay in uu yaraan 75,000 qof toddobaadyadii ugu dambeeyay laga soo daadgureeyay magaalada Mariupol
كوتر محمد عبد الله هاد بيوم هالسنتين مركنا قديد ليه ده كنا أول مقالة جارسة قبل كوقوي بري ودن كن كينيا أي واحد كعبنا يعني شدال يربي حسن وصوف وصارتي كده مركي سدى الشجعين شدال وين أنت لهلي كرنا وآد وقاليو بي ترى ولاد جديد كده دوينها يعني أنت سكوت ترى ينقر بدن وكم إذا كلمه شدال كاي كيف سنجرين أي حتى حرينهين تاس وقوق صبتي إن أي سفاف دادير وقلان كلمة حفران آذن داهر محمد وحو كمي دي هاي دار ولادة قاديد كددوين هاي قارسة وحو سامين تشدال يريدو أي كوية لتين لشو دوغو ورمي وريها بي بي سي داح منقاش آذن بقبنا كل يعني ألتولي بان هاي وان وريقا مالين كودا حتى دانا كل حالا يوان سعودة قاربا وضا شدال كي مالين أمبو وحنون وغضي أمبا باين باكويني بدرول سيشن يدا ماركو هورانا شدال بغن وفول مانا قادانين إلا دي شنشنطو بغل بانسكير شويني شنشنطو بغل مركا نبا قوضان ده هلا نوشي غورتين باشو وحانو مانا حرمبا شدال آنتن قارسكة چيرتا محا لو سببي اي آد وركا كوايسان واح سببه هادا اي نمانك نو شاگان هادا لها للي نمانك شدال كا سكالها واح سببه هادا اي نو شاگان او آنده كرا واح لطابان كرا امجيرو نيروبي هادا وعنو حالي شدال كوا سي دي سي بغول صدون يافر بو كاها حالي اقارسنا والاو بغول وشلين بغول اي سي ديتان يشان بيالاق انت بادان دوي بحرينيهين ستيشن بدرول ستيشن دي مركا واح لو سبب ايو هادا سبب اي نوك نو شاگان شدال ياري باكور كجرتا انت اسا ايغو سوكوبين مركا اندود ايغا لحريرا noloshii caadiga hayde dadka maadaama markii hore aydan ka sii gaashaaman oo de ay kadis idin ku noqotay saameynta ay noloshii dadka ku yeelatay arintaas inooga waran wallahi saameynta ku yeelatay dad bawl fahmi kartaa ee saameyn weyn oo yeelatay dadkii dad iska masaakiin oo konta shilin ku qaadaynay ahaayeen isla mar ahaanta dadkii markii la yiri haddii shidaalka 200 uu tagay waa in lacagta la kordhiyo hadii la kordhiyo dadkii guriyaha kama bixi karaan markaa masaakiin waxa ka qabaan dadkii caadab waxaan wax laba yaabay bay dadkii la kulmeen oo ba taqaana dhaqaale yari fara badan oo soo baa soo galay raashinkii shay walba uu ku darmaday oo ogtahay marka dadkii xaqiiqa ahaantii waxaan umaleen dadka maanta nolol inkaaran bay ku nool yihiin ilaahay u saqiro intaas aan yana kaaga sheegayaa waa tahay dadkii rakaabkeed qaadi jirteen sidaad carabka ku dhufatay ba dhibaatooyinkaas haysta idinkiina imika waxaad ku qasbantiin inaad kordhisaan nooligii ma kordhiseen nooligii nooligii waan kordhinay boqol shilin boqol iyo konton shilin meelahaasaa lagu daray konton shilin adi boqol shilin baa lagu daray kontonka markuu awal hore ahaa saa ay tahay haddana laba boqol haddaa qaada xataa shantii liter baa ku shiyeen shantii liter waa ku shiyeen shantii literna laba jeer baad go-aan baa ku geli go-aan baag iyo go-aan baag waa intaa keliya shantii liter marka annagana lacagta ayada hadda lacag wax noo taraysa ma aha dadkiina cadaab bay ku tahay oo dad hadda macnaha lacagta ayada hayn kara ama khajin kara ma aha dowladda kenya waxay sheegtay inay dalka u yaalo shidaal ku filan dalka oo dhani marka ma la hadasheen maamulkii gaarisa ee dowladda oo ma weydiiseen sababta uu shidaalkan dalka ku filan ee yaalaa uu idiin soo gaadhi laayay wallaahi hadii annaga jaans horta oo wahayna aan dad kula kulanno oo dad aan kula hadalno sidaan oo kale wax noola soo xidhiyo oo annagana soo raadsadan wahayna hadda sidan aan socowaan si rakaab baan dejinaya waan wadaa dowladda hadda xaqiiqa ahaantii aan la kulanno oo macnaha aan la hadalno oo macnaha dadkan hadda ay aada uga naxayana maba aragna saan u arko kulli marka aniga ahaantayda waxaan hadda aan la kulmay ma jiro nin oo shidaalada nin dadka keena ka mid ahaan la hadlay wuxuu ugu yidhi shidaalkii kor buu nagaga yar yahay ilaa waan keeni doonaa uun marka wax hadda aan la kulmay oo laakiin arrimaha iyaga hadda aan kala kulmay ani ma jiraan kaasi waxa uu ahaa aadan daahir maxamed oo u warramayay axmed nagaash markana guud ahaan afrika boqolaal milyan oo qof ayaa waxay haystaan diinta masiixiga hase yeeshee badriyaal damir laawayaal lagu tilmaamay ayaa waxay u soo jeesteen inay dhacaan dadka taabacsan ama qaar ka mid a dhallinyarada afrika iyadoo arrintaas dhallinyarada qaar ka mid a afrika ay ku dhalisay in ay su-aal geliyaan iimaankooda weliba qaarkood ay dhabarka u jeediyaan diintooda wariyaha barnaamijka afrika i ee b b c da bita makjob ayaa waxa u safray waddanka uganda si uu usoo baaro sheegashada mucjizooyin been abuura iyo weliba dil lagu geysanayo magacyada ama magaca masiixiyadda warbixintaas waxaana la socodsiinaya maxamed cabdiraxmaan sheekh kiristaanka aadka xag jirka u ah ayaa kusoo badanaya qaaradda afrika muuqaalo tira beelah ayaa la soo geliyey baraha onlineka kuwaasoo lagu sheegay inay muujinayaan mucjisooyin barako iyo inay ka hortagaan sharta dhanka kale waxaa jira rag isku magacaabay culummada kaniisadaha oo khiyaameeyey hagar u maleegay islamarkaana waxyeeleeyey xirtooda wariyaha ayaa tegay uganda si uu baaritaan ugu sameeyo kiis dhowaan halkaa ka dhacay oo argagax badan abuuray
gabadha farjir ah ayaa la sheegay inay dileen nin baadar isku sheegay iyo xaaskiisu. Sida laga soo xigtay warbixinta booliska, gabadha yar ayaa lagu allabariyey oo waa la bireeyey ka hor intaan madax laga jarin. Musagala Anet waa hooyada dhashay gabadhaas yar. Markaad ninkan eegtid, waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin Ilaahay ku xiran. Wuxuu ahaa nin cibaadaysta, isla markaana sacabka tuma. Wuxuu iska dhigi jiray nin iimaan leh, balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen been. Booliska ayaa sheegay in baadariga iyo xaaskiisu ay qirteen dilka, haatanna ay sugayaan in la maxkamadeeyo. Baadarigaas ayaa ahaa mid damiir laawo ah, hase ahaatee iyadoo tirada kooxu diimeedyada xag jirka ay sii badanayso ayaa waxaa dhanka kale jira falcelin isa soo tarayso oo ka dhanaa diinta abaabulan, gaar ahaan dhallinyarada. Sida oo ay tahayna qaar badan oo ka mid ah kaniisadaha soo jireenka ah ayaa halgan ugu jira sidii ay u ilaashan lahaayeen xertooda iyo dadka ku xiran. Maxamed Cabdiraxmaan, aad ayuu mahadsan yahay. Markana Ramadaan Mubaarak dhegeystayaal, maadaama aynu ku guda jirno tobanka hore ee bishan barakeysan ee Ramadaan, waxaynu idiin soo gudbinaynaa fadliga ay leedahay bishan iyo gaar ahaan tobanka maalmood ee hore oo waxaynoo sharaxaya Sheekh Cabdulxayi. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynoo bilatay bishii barakeysnayd ee Ramadaan ee aan muddo sugaynay, inagoo aada ugu faraxsan ilaahay inuu na gaarsiiyey bisha barakeysneed ee Ramadaan. Bishaasi markii la gaaro maalmaha ugu horeysana lagu jiro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee fadliga badan ee in laisku baraarujuubaha waxaa ka mid a soonka iyo fadligiisa. Maxaa yeelay bishan oo dhanba waxay ku magacaaban tahay soonka, bishii soonqaad ayaa la yidhahda ama bishii soonka. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii bisha Ramadaan xaadira ama gaara ha soomo. haddii imankii soonkaas laynagu waajibiyey oo aayadaha ka horeeya oo ilaahay uu yiri ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kama kutiba caladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aayadahaas oo waajibinaya soonka iyo fadliga ay laga helayeen haddayna muujino. Xadiid ayaa wuxuu ku leeyay nabiga sallallahu calayhi wasalam oo ilahay uu ka warinaya xadiidu qudsi la yidhaahdo, inuu ilaahay yidhi camalka sari aadamkaas ayaa iskale, soonka ma ogiye, soonka aniga ayaa iskale, anigana ayaa abaalmarinaya. Marka arintan waxay kutusaysaa soonka ahmiyada uu leeyahay, maxaa yeelay camaasha kale soonka wuxuu kaga duwan yahay. Camaasha kale waa wax la muuqanayo oo loo jeedo, oo haddii salaada tukanayo dadka si u tukanayan waa la arkaa, haddii la xajinayo sida loo xajinayo waa la arkaa, haddii zaka la bixinayo waa loo jeedaa. Laakiin soon markay soo gaarto waa arrin ka dhexaysa ilaahay iyo addoonkiisa oo cid soo dhexgeli kartaa aysan jirin. Waxaa ku heli karaa qofku intuu qol isku soo xiro inuu wuxuu doonana cabo, wuxuu doonana cuno, banaanka markuu usoo baxana uu yidhahdo waan soomanahay, cid ku diidi kartana ma jirto, waad soomantahay baa la dhahaya. Saasaa ilaahay wuxuu yihi soonka aniga ayuu ii gaar yahay, waxa lagu bixinaya ajirka ahna aniga ayaa bixinaya, oo ana ajzibi, taasoo wax aad iyo aad u weyn ah oo laga helayo dembi dhaafi ajir weyn oo ilahay qur-aanka uu ku yiri wasaaimiina wasaaimaat, aayadda dhammaadkeedan ilahay uu ku leeyahay intii lasoo sheegay oo tilmaama oo muminiintu ay leeyihiin oo soonka uu ka mid yahay kuwa sooma rag iyo haweenba, acadda allahu lahum makfiratan wa ajran caziiman, ajir weyn ayuu ilaahay u ballanqaaday soonka. Marka saas u fadliga badan xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah bulshada muslimka ah inay isgacan qabato ayaa loo baahan yahay, kuwooda wax haysta inay kuwa kale waxba haysanin inay dareenka la wadaagaan. marka soonku wuxuu qeyb ka yahay dareen dareensiin oo dadka xoolo haysta oo laga yaabo sanadka intiisa kale inay mar walba dharagsan yihiin oo ayna gaajaba dareemaynin oo markay wax u baahdaan ba ay heli karaan, ayaa soonka markii ay soomaan waxay dareemayaan gaajo ayay dareemayaan, laanna soonka waa loo simayaa kii wax haysta kan waxba haysaninba. Marka kan wax haysta markuu soomo oo gaajadii xanuunkeeda uu dareemo, waxaa la dareensiinaya oo leeyahay ka waran ee muddadan gaaban ee soonka ah ayaad xanuunka gaajada ay leedahay waxa ay tahay ayaad fahamtay ama aad aragtay, ka waran sanadka oo dhan dadkan waxba haysanin ee gaajadu ay deriska la tahay ee mar walba gaajooda. Markaas qofka waxaa kusoo degaysa naxariis si uu dadkaas wax u siiyaan ay soo baxaysaa. Marka soonku waa madraso tarbiya ah, maadaama marka qeybtii ugu horreysay aynu ku jirno oo tobankii ugu horreysay ah, tobankan ugu horreysay waxay ka dhigan yihiin guriga aas-aaska markii loo samaynayo ama shubka loo samaynayo, waa meesha ugu muhiimsan ee guri uu ka dhismo. Bishan barakeysan ee Ramadaanna waa sidaas oo kale, tobanka ugu horreeya waxay tarbiya u tahay dadko dhan inay isu diyaariyaan oo ay soonkii la qabsadaan oo xanuunkii gaajada ay dareemaan. Marka dambe markay tobankan u toosto oo soonka fadligiisa iyo sadaqada iyo salaada iyo qur-aan akhriska iyo ay isugu hagaagto kuwa kasii dambeeya, si waxay u gudanayaan ka fudud sida ay u guteen tobankan hore. Tobankan hore naftu waxayna la qabsanin ayaa lagu qasbayaa, jadwal cusub ayay yeelanaysaa oo ah jadwalkeeda hore inay bedesho oo si wanaagsan oo yani diyaarsan ay u noqoto. Soonku marka dadka muslimiinta naxariis sida ugu yahay iyo farxad si ugu yahay waad aragteenoo markii la afuro dadku wada farxayaan, maalintii waa la sooman yahay, jawigu degan yahay,
tahay marka waa ilaahay fursad uuna siiyey oo nabiga sallallahu calayhi wasallam yiri muslimiinta ma soo marto bil uga fadli badan bilaha bisha ramadaanka munaafiqiintana ma soo marto bil uga shar badan maxaa yeelay kama faa'iideysanayaan muminiintuna way ka faa'iideysanayaan ilaahay ayaa nagu daro kuwa ka faa'iideysta oo dembigooda la dhaafo naxariista ilaahay dembidhaafkiisana hela waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام وحوها شيخ عبد الحي وإنه لسوء تسيني برامج كاسي مركان بقول لها القحوتي وكسو جيدة جمهورية ديمقراطية جي كونغو أيا وحايد بقول لها بانيين تولوين كودو دو دو حد كودن كي يوغاند كدي مال مهال كاسي أي دقنان شيو كجرتي حلي هورانتي تطوات كي هورال كاس وكاقر حي دقال ودحي عيدة مدى دولة دا إيو كوة فلاقة دا أمس دا حيلا باتن وريها بي بي سي دا يوغاند بيش دا تهورا أيا ففاين توركاني نوسو دي تيواتن فادوم على بكرو سو جيدنيس magaalada Puntland waxay ahayd mid aad u mashquul badan oo ay howlo badan ka socdaan iyadoo dad badan ay soo qaateen alaabtooda qaar kalena ay gaari gacan ku soo rarteen halka kuwa kalena ay xoolahooda u soo qumiyeen dhanka xadka iyagoo dib ugu laabanaya xafadahooda waxaa hooy u ahaa goobaha dadweynaha sida iskuulada iyo kaniisadaha amaba waxa ay maalmihii la soo dhaafay la joogeen asxaabtooda iyo qaraabadooda todobaadkan dhexdiisa waxay ahayd markii labaad ee mucaaradka M23 ay weeraraan xaafado ku yaala deegaanada Shansu iyo Runyonyi oo dhanka Kongo ku yaala inkastoona dadku ay ogyihiin in xilli walba uu dagaal qarxi karo waxay doorbideen inay xaafadahooda ku laabtaan halkan ayaan joognaa oo waan iska dhibaatoonaa annaga oo gaajaysan waxaan isgelinaynaa qatar weyn dib ayaan u laabanaynaa si aan u raadsanno wax aan cunno intii aan halkan joogi lahayn oo aan gaajo ugu dhiman lahayn caruurtu iskuulku way joojiyeen baradhadeenna iyo digirteennana gurasho ayay diyaar u ahaayeen balse beeraha ayaan uga soo tagnay dalagyada kale waxaa haday mucaaradka marka dib ayaan u laabanaynaa balse waan dhibtoon doonaa tani waxay dhacdaa mar walba oo uu dagaal qarxo inkastoo qaar badan ay ka cagajiidayeen in la diiwaangeliyo oo ay galaan xeryaha qaxootiga haddana kuwo badan ayaa joogo magangelyo oo ka raadinaya Uganda xarunta kumeelgaarka ah amaba waxa lagu magacaabo xarunta soo dhaweynta ee Yakabande oo ku taala banaanka magaalada Kisoro dad badan ayaa saf ugu jira cunto xilliga qadada waxaa jooga haween caruur iyo ragd ah waxay ka mid yihiin kumanaanka kun ee qof ee todobaadkan horaantiisa ku soo qaxay xadka inka badan 4000 oo qof ayaa lagu diiwaan geliyay xarunta soo dhaweynta taasoo culays ku ah adeegyada gargaarka degdegga ah sida uu qabo Philippe Klebi oo ka tirsan hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR waxaan u baahanahay waxyaabaha qabowga gabaadka oo ah waxaan ka hadlayaa bustooyin darinta lagu seexdo jerikaano tendooyin cunto iyo dawo waxaan u baahanahay taageero iyo maalgelin badan ma fududa mana hubo in xaaladu sii ballaaran doonto lacagta ayaa naga dhammaan doonta taageero badan ayaan u baahanahay codkaasina wuxuu u dambeeyay warbixintii Fadumo Abukar ee la socodsiinaysa idaacaddiina inta ayaan ku soo gabagabeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.